زهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم marka maayni soo dhaamaadii tanay tahay sabta ee dugsiga fasalka form 4 ka may ku gudajanay jabtarkii kana lamaado haa complex number may maranay 2.4 asharkii 4aad ee ku gudajarna oo argens diagram ah asharka objective fasalay objectives kuma ilaaray madii asharka leedo lankaar deegay may awoodin waal dalfaday intii uu hisaabi koro trialka ka kan calculation uu sameeyay koro haddana su kumbujii kor argens diagram saa soo kala inii saxalay kor masuuliyinka geometry kadeed oo soo argent diagram ku soo isticmaalo marka may laray qaybta hore oo meelun ku miimsan ka qowdaane maal activity kan in koy doon insha Allah a complex number z tirka kuno x plus iy ku koon can be represented geometrically geometry aan u muujin kara by a point b with coordinates x comma y on the cartesian coordinate plane ee odalada kuma jawaab bar bartaasaydii oo ku kooban x iyo y dhidibidi ah ee kulanada salaha ama salaha dhidibida saaran the resulting diagram hadii marka complex number ku soo muujiyo diagram ka meelaha ku bay meelinka sayd leh argent diagram yale re argent diagram yale re marka hornaamay ka saanay x y plane tan la fiiri in shaada qaabkan sameysanayti oo lama dhidib iyo laayta lama axis kan meel laay x axis oo dhinigu positive ka ah kan meel laay x axis ka dhinigu negative ka ah isqaba x axis x axis ka laayo ee tan meel laay jiray origin wal inta la ku cabira aynan qaaday balaasna qaaday wal inta la ku cabirona aynan qaaday minus minus aan qaaday saaso kala wal origin kan qaybtan kore lama feeri y axis oo positive y intermeena ilaase y axis oo minus eh marka complex number ka un haysana yamay ku muujiyana x y plane ku muujiyana satraadiye diagram ka meelaha ku nin aan ku baahan in ku moogade yamay in ka say argent diagram yelere example kaas un gudubnay halkii marka kan qaybtan oo horizontal axis ka kan meel in ka say real axis wal barial number eh horizontal ka ku muujiyan kan usiin meel in ka say imaginary axis ayna ku muujiyay kaliya triya ko imaginary number iska eh yana ku muujiyay hadii balaas ayin qorkaan ku muujiyay qaybti imaginary ga hadii meen isayn hoosan ku muujiyay horizontal axis ka oo real axis ka ku turjumo hadii balaas ay qaybti midiga ku muujiyay hadii meen isayn qaybto gureeyta ku muujiyay marka example ka fiirnay yaab ku muujiyo example kuma ilaaray may muujiyasi ko 2+i 2+i comma minus 3 +2i comma minus 3 over 2 minus 5 over 2i sas okal 2i minus 4i yo 3 yo minus 2 3 minus 2 ha baa muujiyaan is gaban marka marka hore nidaamka faylan qordaan hadii la x balaas yi ama iy la haysto real kubis x aan qaadlaas imaginary gana aan qaadlaas qaybto oo qaybta lamaado imaginary unit kale jiraan halkii marka meel x balaas y haayti ee ka bedelado korto x comma y nidaamkaas amal yahay qordaan qaybta kooda ku marayaan ay haysane 2+i marka tan qordaan 2,1i marka 2,1i bartaas way diyaan
Mijn strie balans 2i. Je hebt mijn subjane. Mijn strie komt 2i. Kan dat zo'n subjane? Mijn strie over 2. Minus 5 over 2i. Dan mijn subjane. Minus 3 over 2, comma. Minus 5 over 2i. Kan dat zo'n subjane? Saas ook al 2i heisen. Dan wat bij jullie imaginaire nummer. Real ka ishe enan 0 ishe enan tang sida ba man goranta 0 balas 2i isan no fon kuma delivery marka inaga daase real axis kiyo 0 eh saas oo kale imaginary yo 2i minus 4i saas oo kale yen 0 minus 4i nidaam ka san subyan onaga daas 0 comma minus 4i taasar no fade If you have 3, 3 is real bar. You can make 3 plus 0i. You can imagine that you have 3,0. You can make 3,0. Saas okala minus 2 haysana yena men qoraane minus 2 balas 0 i haddii shal fuji ay ku qoyse minus 2,0 ha mujaan marka ita mujaan kan san sawiraan ma dooro kan salena inta barooyin ka hadanay inta may waan 1 2 3 4 5 saas okala 1 2 3 4, 5, 6. En dan minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. En dan minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Dan marken we y dash, dan y leeuw, dan xy, dan x dash. Broei kom om moet je aan. Tang hor may firiyani 2,1 yawi diyan 2,1 lanki 1 ayari lanki 1 er isku mid layo may le x ni ku eta lama y ni ku naga da sahal marka real bar taga lamil oo fadaay real bar taga lamu ag imaginary bar ta halal oo fadaay marka imaginary hadii la era convert kala kanaga de laakiin si lama noo eh marka uu soo balaas iyo uu soo minus eh hadii imaginary gaan 1 balaas haysana qiibto kor way diyaana marka 1 balaas eh qiibta marku tan saan widan ta marka man qaadanay 0.1 way marka taas meena gatay 2 balaas i bartaasana gadaas madilo muuji bartikoodan qaadan tan lamaad minus 2 balaas 3i yen hadii bedelmeen in bati minus 2,2 minus 2 minus 3 balaas 2i hadii bedelmeen nagatay minus 3,2i iyo sana gadaas maybe diyani meel x ki ku eto minus 3 y ni ku eto 2 x minus 3 inta ku eto y ni 2 korkan ku eto marka tan saan nak tan saan jiit yon bartung yana min biyane bartela mat on in kokon main 3,2 yana gibta kala 3,2 o minus eh 3,2 sita hatta la melan gibi halu halai wal jero marke meel un sayu o minus eh 3,2 minus on minus la ti ona gadas o gibta real ke mana gibta negative ka kan minus 5 over 2 wa 2 i 3 da to yon 2 yo 3 da to intana gadas kan san jit kan zijn jit bartung yana meen agdaas bartii saddexaad oo ku koon minus 3 over 2 comma minus 5 over 2i al hadii i baarati imaginary gu ama koran baas ama usayn digaas lamadaas layo hadii qiimo kood li kasiyon ama midigan ba ama gureyan ba lamadaas kaabi in shal fiiriyan tan yana sang mujaan point ka farad waa 0,2i 0 oo x inta 0 ku eta x ti eh y oo 2 an 2i balaas marka tan nagadaas yaan intaas ka darmayaan marka bartu meen nagadaas eh barti afaraad oo ku koobo 0,2 0,2 yaan nagadaas yaan saas oo kala 0,-4 beele ka siya kuwaita 0 in 2 y ni ku nagadaas minus 4 giibto hoose y bartung yaan bartung saan giraan min biyaani b5 waa barti shanaad oona ku koobon 0,-4 ama negative 4i taas nagadaas barti kale may haysane 3,0 meel oo faday meel x iyo ku eta 3 y ku nagadaas 0
x3 inta kueta y0 into yana bartum ila nba mena gadaase 3,0 i marka 3,0 i ama 3,0 isku dhex ama 3 at isku dhex saameyn male ma dami imagine adigu say 0 ibta kala gudan bay minus 2,0 ama minus 2,0 i meela x iyo kueta minus 2 bartum marka y ne kuna gadaas 0 bartum ama ila nba tan b5 b6 b7 oo kale nagadaas yana may wahan minus 2,0 ko lam sidii afar shan li talobar no falay waa minus 2,0 yana inta ku qoys marka salaam muujiye argent diagram ka iskaba barooyinka ka sii fiiri wadaas ku baad damaysay toose blotting ku soo biyaase adoo ka dhab yaas ma ku muujiyaas x axis ka y axis ka khaasatan x axis ka qaybta positive ka ama qaybta negative ka y axis ka saaso kale qaybta positive ka ama qaybta negative ka nidaamka salaam muujiye barkas li ka sii hadda qiimuhu kood balaas ay adag qiimuhu kood marka samayn saaras xariiqda horizontal ka saaras qiimaha gala maad ka siyaan marka samayn saaray xariiqdo vertical ka yel saaray hadii qiimuhu kood adag ka siyo balaas ay xariiqda jif jif ka khaasatan qiibto midigta yel saaray midiga marsiyas hadii qiimuhu kood adag ka siyo samayn suseeyo may saarasay qiibto gureyte meel la marsiye hadii laal qiimaha lama adag ka siyo positive ay korkoran samayas hadii qiimaha lama adag ka siyo negative ayna hoos u sanagaas marka example ka saasan muujiye example 2.1 soo noqon ku baan may galaan 2.8 example kaas ha ka qatamay example 2.8 ya galaan example 2.8 may nareey may muujiyaase hadii laal b1 iyo b2 iyo intee ganyin b1 haysana b1 oo koo b1 iyo b2 hadii intee ganyin lama tirka kan Z1 or complex number 1 eh us limit ay 3+2i Z2 or complex number kala maate us limit ay -2+i respectively ala tartib sin shaluriyan may laaray show may muujiyaase on an argent diagram ku muuji the point representing barooyinkii hunteegayeen argent diagram ku muujiyana neeray marka qaybtan su'aalo aan nasay ko a may muujiyane 2z1 qaybtan haysana b ayna nasay 2z1+z2 c ay haysana z1-z2 abcd ay haysana conjugate of z1 am z1 conjugate shay weydiyan e ayna nasiyay z1 am conjugate of z1 complex number 1 balas z1 adley f ayna nasiyay z1+z2 qiimaha ma shalaysan ha muujiyaan ugaaw z1 min teegantana naaray 3+2i z2 min teeganta -2+i wala ku dambay ha may ku muujiyaan argent diagram ya ku muujiyaan 2z1+z2 z1-z2 z1+z2 iyo taasi ma ujiyaan meel uu noofaday ilaa iyo siid baroodan uu noofaday isqabta marka madda hore walaan isku halaynay ku haan hasaaran qiimayaal ku hasaaran ee ma hasaaran 2z1 ee 2z1 ya hasaaran 2z1 may ku koobanta 2 waa gaadan z1 ku dhawaan z1 ayna nasay 3+2i ya haysana origin ah 2 3 ku dhaw waa 6+2i 2 2i ku dhaway waa 4i ta marka dhuuti meeniga ku turjumaysay 0.1y barti koobadu tana meenaga daasay 0.2 barti lamaad tan hadaan imbati meenaga daasay 0.3 barti sidaa
some party B say no. B main and say 2Z1 balas Z2. Z1 lamar ku dhawi ya Z2 ka daran. Z1 lamar ku dhawi tii hadda layo main in bay 6 balas 4i balas lana Z2 ku dhawan. Z2 ma hayseen main in one balas i. Balas qati qibtan ku dhawal mubadilas amay ro korne 6 balas 4i or 2Z1 dekanta ya ay ka darane minus 2 balas i or Z2 eh. Minus 2 balas i or Z2 eh. Wal real in is j, wal imaginary in is j. A real eh, 6 is io 2. Mark may la, 6 minus 2 balas 4i balas i. Sang mujian. 6 minus 2 may kubas e 4. Balas 4i balas i na may nagadas e yen 5i. Haddi alle era tan meel aad u doontay B4 waa 0.4 barti afaraad markii barti afaraad yana gadaas ee tan markii C de C ma haysana Z1 minus Z2 haysan Z1 minus Z2 ma muujiyane waa sharag yar jari A minus B meel aan qor jari A balas into minus B nidaam ka saan soo biyaan maana shabeen jeede intun Z1 ku jaan Z2 Z2 minus A diyaar sadan minus Z2 diyaar sanay minus Z2 equal le minus into Z2 may haysana minus 2 balas I ya haysana marka minus 2 hadii ku dhaw balas 2 yana galas minus hadii 1 ku dhaw minus hadii I ku dhawan minus galas minus I tamayn ku batay 2 minus I yani bati Z1 minus Z1 minus Z2 taasani bati hada marka may weydiyani C si toosan weydiyani Z1 minus Z2 ya weydiyan Z2 maayni bay may haysanay 3 balas 2 I balas la isku dhe ilaan tan A minus B maayn qor qornayni A balas into minus B aan qoraan laanki Z1 minus Z2 era u siin ay nimid ay laanki R Z1 balas into minus Z2 isku mada nagadaan balas waa 2 minus Z2 booski shee bedele minus Z2 maayn bay 2 minus I yaa in bati 2 minus i yaa in bati marka may la hayeen bartu inta ka samaysantay wala real in is jee wal imaginary in is jee ay real a 2 iyo 3 real a 3 hadii 2 la kadara waa 5 2i iyo i wa imaginary skeen may ku baase 1 i marka tangeen hadii alle yar may nagu doontay b5 partitionat yana gadaas partitionat yana gadaas ay meelun ku banay c ay galaana d ama d d ayna noo falahay z1 star oo ku wada kunigeed ko z1 weydiyan 3 balas 2i haysana kunigeed ka may nagaray 3 minus 2i kunigeed ka marnay waa sumad kale isbedelas may waan qiibto imaginary partiga marka z1 star haysana z1 star may helnay 3 minus 2i tamay nagaasayaan b6 waa bartili haad qiibta kala a b c d e yani naman e waa 2 ay la ofaday z1 star intee uu ka darna z1 star yaa ka daraanay z1 ka daraan z1 star ma helnay 3 minus 2i ay la ka daray z1 oo ah 3 balas 2i yak daran marka 2i minus ayo 2i balas is the bind hadi 3 lik dara 6 tamayna ugu korte marka 6 bartili hada hayta tan tamayna gadaas 0.5 0.7 bartitola wat yana gadaas e f ani kikt f a hayasane ona na ca intu na san z1 star balas Z2 star. Z1 star 3 balas 2i haysan. Mayna galaas marka 3 minus 2i. Balas lana Z2 ma haysana minus 1 balas i haysana. Star shee ma ku nigeey shee mayna galaas minus 2 balas i haysana. Hesti shee mayna galaas minus 2 minus i. Hadda marka 3 minus 2 lu ku jara wanga baas minus 2i minus i may ku baas minus 3i
tang yan ena glass 0.8 but to see that yana glass hada marka brewing-ku ya mujiyan is gaban brewing-ku mujiyan is gaban madawara may samaysadaane xy plane xy plane ya subyan si argent diagram no mujina ogaar mustaradna ma haysada ilowi alla yu khaato marke kan san haysana brewing kaadanay tan 1y 2 3 4 5 6 7 8 and this one like that 1 2 3 4 5 6 7 8 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 haa isna ma door may soo biyaane operation iska gadaal in jarin haan shili shiliga eh single single ka soo biyaan single ka soo biyaan walba single eh walba doobe miran iska wan z1 iyo z2 iyo ku mariyaan z1 marka point 1 in turjumaas waa 3 balas 2 i maybe diyani meel x ni 3 ku eto y ni 2 kana gadaas barta sa fiiriyan barta marka tan san b tan ku kor ku ambiyan inta ku kulmaayeen tan meena gadaasayn point 1 y point 1 marka point aad dad sameeyt point ka samee kiiraani origin ka kan origin ka kiiraan maysan in sameeysemi point 1 b1 waa marka b1 aan in sameeysantay b1 aan in saaran z1 ay sameeytan z1 sanay ku bat aya saaso kala qaybta lamaad oo singalka ah minus 2 plus i meel ay ka sii ku nagaadaas minus 2 comma 1 adoorti oo kala oo imaginary ah x minus 2 ah y 1 x minus 2 kan y 1 waa ku marka hawidaan tan intaan nagaan suruq ma ku kulmaayeen saaso kala tan yeen ay kiiraani origin ka kiiraan aan marka mumbaaniini tan ina gadaasayeen b2 oo ah z2 z2 asniin ka bati z1 iyo z2 aan imbaan ay kala oo single iska inta ka haysanay 2z1 oo kala 2z1 maddu ku shaqayni waa 2 maani imbay 6 plus 4i 6 balas 4i meela x ay ku nagaadaas 6 koow lam sidi afar shan li x 6 waa 2 y 4 koow lam sidi afar yeena tan marka tan san gudan waa 2 marka bartum ya meela ray b3 y b3 am 2z1 y tan z1 y ne z1 keera lama laawi meena gadaasayn waa tan marka b3 2z1 haysana mise ka haysana 2z1 ya haysana tan in san samayni b1 haysana b2 haysana b3 haysana 2z1 in namati ay kala oo single -z2 meena gadaas 2 minus i meela ka si ku eto 2 y no kuna gadaas -1 laakin qiibto hoose x2 tan y ni yar meel oo falay 1 marka tan san gud tan san gud suruq ma ku kulmaayeen bartun yeen waatay meena gadaas ayeen -z2 haysana z2 tan laga marka meena gadaas ayeen waa b2 oo point igna ma qoy start saaray oo still saaray meelani ku baas saameen wale saas oo kala ay kala single intii ka jare z1 star iyo z2 star z1 star ma haysana 3 minus 2i meel x ni sidda ku eto y ni ku nagaadaas minus 2 x sidda waa 2 y minus 2 tan nagaadaas yaan tan hawidaan surunka ku kulmaayeen bartum ay nagaadaas tan ayuu godanay
tan yaan inta ku qoodan inta kiiraan inta kiiraan martaas yaan waatay tan marka ay sa ka haysane isad one star tan isad one star yana gadaas bartaas saas oo kala isad two star isad two star ma haysane minus 2 minus 1 minus 2 minus 1 x minus 2 waa 2 y minus 1 tan weeyaan inta kiiraan san suubiyaan markii tan ina gadaalsayeen z2 star z2 star ina gadaas z2 star waa 2 comma minus 1 y tan 2 comma minus 1 ay lahay 2 comma minus 1 ay lahay minus z2 waa 2 yaan tan waa minus z2 miilani ku baas hadda markaan operation iska galaan operation ka qiib toor kumarinay ay kumariyane oo kumariis yaane qiib tan oo eraas point 4 ilaa point 1 imbati point 1 tan ay point 2 ay point 3 point 4 ka bilaan point 4 ay waa 4.5 bilay x na 4 ku eto y ni shan ku et x 4 tirsoy ku lam sidi 4 x 4 into y ni shan tirsadan y oo shan eh ko lam sidi afar shan yaan into tan isaan wadaan tan isaan wadaan marka surunku ku kulmaayeen inta ku kulmaayeen 4.5 bartaasana gadaas 4.5 ta marka ay ku koonta 2z1 iyo z2 iska daray marka z2 waa 2 tan intu ku bilaabay ilaa inta z1 marka transformation ku soo biyaan inta jeeyeen tan kiiraan tan aragaas namun bar iskiiraan tan z1 oo transformation ka sameeyay inta jeeyo z2 tan yeen transformation ka sameeyan inta kiiraan martu wada sameeyay inta tan eh yeena meen ka sameeyay markii b4 b4 eraan waa 2 ayna ku koobanta 4 plus 5 i 40 tan 5 nu waatay 4 plus 5 i taasana gadaas ifta kala ay loo fadaa b5 intana hela b5 waa z1 minus z2 b5 horta ay saaran 5.1y meel x shan ku eto ifta ay ah y ni yaan 1 ku fadaa ifta hawit inta kiiraan b5 tan 5.1 yana gadaas b5 5.1 haato ay is kiiray b5 is kiiray b5 ay ku koonta ay is kiiray z1 iyo z2 iska dare z1 z1 tan marka z1 waa 2 inta ku bilaawato ilaa inta z1 ay tahay marka qaybtan transformation ka soo biyaan qaybtan kiiraan oo b5 tan ah ya kiiraan saaso kala tan z2 tan transformation ka sameeyay inta kiir tan saaso kala transformation ka sameeyay inta kiiraan b5 ee saasana gadaas bartaasaydi meelaan ku baas is qabta tamarka intan inga soo bsantay yana meel aray b5 b5 yaran ayni naman b6 b6 ayna gadaas 3, -2i meel x ni sidii ku eto y ni kuna gadaas -2i 3, b6 waa 3, -2i ku lam ibtan marka b6 waa to tambaye b6 tan y b6 taaya 3, -2i yana nin diyaar santa bartu marka bartaasana gadaas qaybta kala b7 ay loo fadaay z1 star bala z1 6 marka 6 yana surunku 6 bala 0 oo kalo 6 bala 0 yana gadaas 6 bala 0 b7 tan taaso 6 bala 0 b6 intan yaal b7 waatay aye ay loo fadaay intan iskiir z1 star tan maana 6 san tan eh oo b7 ta ay ku koobanta z1 star like dare z1 z1 star tan ayt z1 star waa tan intan ka jar tan marka transformation ka soo biye inta kiire z1 star tan maayne z1 star tan ayti transformation ka samay inta kiir ay leka daray z1 ga leka daray tan z1 star maana hagaada transformation inta ka soo biyaas tan z1 z1 kuna transformation ka samay usina surun kuma kiiraan tan ma inaga tayeen b6 yana gati ayni naman barta kala z1 star ay ka daraaneen z2 star z2 star z1 star tan marka
zidwani star waa tu saaso kala tan z2 star ma yahaysana madal feerada waa -2 -2 -i tan markii -2 x -2 -i tanga transformation go soo biyan yen inta kiiraan markii z2 star barta feerima doora 1 -3 i x oo 1 eh y oo -3 eh x 1 tan y -3 eh ko lam sidii yen inta nagadaas bartu markii bartu marka tanga meena nagadaas yen b8 y bartisiyadu z may ko koonta z1 star balas z2 star z1 star waa tu markii z1 star tanga nagadaas e tun tang eh ye transformation go subiye inta kiire z2 star waa tu yen transformation go subiyan yen inta kiiran marka jaantus ka hadan in samaysan oo meelan in kiyala nidaam ku wadan subiye marka meela ka khatam oo bilay tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ونقول للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين